kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalka dhaawacay qalbiga oon lasoo daahnay shalay inaan soo gudbinaa ayay ahayd. haddaba musalsalkan xalqadiisii 16 ee shalay soo baxda ayaan falanqeynaynaa. astaan daraama afka soomaaligana waxay u dhigantaa xalqadani 5 xalqadood oo kale ah. xalqada 76 ilaa xalqada 80aad shantaas xalqadood ayuu dhigantaa kanaalkeena film sida media diyaad ku cusubtahay subscribe saaro gambaleelkana hiloomayso musalsalada iyo wararka kale ee degdeg ugu soo dhacan. sidoo kale tan muuqaalkan share inoo dhaha saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkana like inoo saara. waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqada waxay ka bilaabanaysaa markii ay shilka galeen Farid iyo Caaisha gaarigiina ay ku dhex jireen. Caaisha ayaa soo hornaaxayso kadibna markay dibadda usoo baxdo amaba indhaha kala furto waxay arkaysaa Farid oo wajiga xoogaa yar garaafo yar ka gaaray, dhiig yarna uu ka socdo. halkaasay gaarigii intay kasoo degato aad u walwalaysaa iyadoo caawinaad dalbanayso, waxayna baadigoobaysaa gaari meeshii soo marayo. hal gawaari fara badan meesha ma marayso, laakiin hal gaari ayaa soo maraya. gaarigiina wuu dhaafaya. Farid qodhiisa wuu soo kacaya. markuu soo kacana Caaisha ayuu dhinaciisii ka weynaya, kadibna wuxuu arkaya iyadoo dibadda taagan. markuu soo baxana wuu u yeeraya. halkii ayay labadoodii hab isku siinayaan, midba midka kaleeto wuu ka walwalayay. Faridna wuxuu islahaa Caaisha agtaada maba joogtay, shilkii waad gasheen amay wax gaareen. iyadana waxay islahayd degdeg gaari ku hel, haddii kaleeto Farid xaaladiisa way cuslaanaysaa. ugu dambeyn labadoodii inay fiican yihiin markay is arkeen hab ay is siinayaan, midba midka kaleeto xaalkiisa oo wareysanaya. markaas kadibna way is soo raacayaan ayagoo markaas isku sheeganayaan inuu midba midka kaleeto cabsi dareemay. oo Caaisha waxay leedahay cabsi weyn ayaan dareemay inay wax ku gaarin ayaan u malaynayay. Farid isagana sidaas oo kale ayuu dhahayaan. ugu dambeyn meeshii way kasoo tagayaan. intay wadada kusoo jiraan waxay ka sheekaysanayeen arrimihii ninkii lasoo qabtay. ilaa nin baa lasoo qabtay oo amaba isaga is keenay kaasoo yiri aniga ayaa baha dilay. Caaishana dambi ma lahan, qorshaana waxaa ka dambeeyay odaygii Xuseen ahaa ee Handaa dhalay. si kastay ahaataba ninkani waa la qasbay, markaan isagana qoyskiisii isagaba oo la qasbay. lacag fara badan ayaana loo ballan qaaday. haddaba ninkii wuu xiray. marka Farid arrinkii ayuu gabadhii Caaisha u sheegaya. Caaishana waxay leedahay si kastay ahaataba waa inaan hubinaa. Faridna wuxuu dhahay anigu ninkaas inuu dilaaga yahay uma maleeyay, laakiin si kastay ahaataba waan soo ogaanaya sababtoo ninkaas aqoon ayaan oo leeyahay. dadkoo dhanna nin wanaagsan waaye ayay dhahayeen. waan u tagi doonaa waana soo ogaanaya. dhinaca kaleetana waxay Farid isku dayay inuu gabadhan kala hadlo arrimahoodii furiinka. inkastoo warqadii ay saxiixeen haddana maxkamad looma gudbinin, wayna ka laaban karaan warqadadii la jeexjeexo. marka saxiixaasi wuu sahlan yahay oo furiinkooda degdeg kuma dhici karo. haddaba mar walbana Caaisha waxay ku leedahay ani adiga wax rajaa ma lihin. indha jecel ayay isku koorkoorayaan. ugu dambeyn Caaisha waxay aadaysaa gurigeedii. Faridna wuxuu soo aadayeen dhanka iyo ninkii oo markaasi xabsiga ku booqanayay. dhinaca kaleeto waxaan ogeyn gabadhii Handaa ahayd ayada naftarkeeda inay markan shoogsanayd kadib markay maqashay inaysan hooyo noqon karin, ilmana dhalin karin. hooyadeed aabaheed ayaa la joogeen waa wadada dhinaceedii. markaas ayay dhahaysaa labadiina si fiican ii dhegeysta, arrinkan cid inay ogaato ma doonayo. qof aad u sheegi kartaan ma lahan inaan aniga xusuustii wax walba soo xusuustay, sidoo kaleetana aan ilmo dhali karin. gaar ahaan uma sheegi kartaan Farid iyo hooyadiisii Azadi, labadaas uma sheegi kartaan. odaygii wuxuu dhahay waa balan, sidaad doontid ayaan koo yeelaya, cid aan u sheegayo ma lahan. laakiin habartii way ka hor imaanaysaa. waxay leedahay aniga been ma sheegi kari, ilaahay baan ka cabsanaya, cid aan been u sheegi karo ma lahan. Handaa waxay leedahay aniga darteed been ma u sheegi kartid miya hooyo? hal mar ilama jiri kartid miya? mar walba dadka kale ayaad la jirtaan, aniga waad iga hor imaataan. maxaa dhacay gabadhaadi ma ihi miya? mar buuq ayay bilaabaysaa. doqodii way diidaysaa. kadibna Handaa waxay leedahay idinkana waxaad u silci doontaan carruurtiina ood weysa, aniga wax ma dhalayso maahan. idinkana hal ubad ayaad dhasheen waana anigana haddaan isdilaya, idinkana carruur la-aan ayaa idinku dhacaysa. maadaama hadalkaygii aad diideen way soo ordaysaa, laamigay isku dhigaysaa gaari. kadibna gaarigii isagoo dardari raba aabaheed ayaa badbaadinaya. hooyadii way naxaysaa, halkaasay ku oynaysaa doqdii. markaa Handaa waxay leedahay waa igu ballan inaan isdilayo mar walba haddii aad hadalkayga maqli weysaan misena aad sirtayda ii qarin weysaan. sidaasay labadii waalid ku qasban yihiin inay sirtan u qariyaan. gurigii ayaa la imaanaya. Handaa qolkeedii ay iska galaysaan. dhinaca kaleetana doqdii labadii waayeel waxay iska fadhiisanayeen barandadii halkaasay ku murugaysan yihiin. Handaa gudaha markay gasho waxay soo bixinaysaa box yar
oo ku jiro dhar yar. Muuqaal xusuus baana la tusayaa Azadi oo ahayd Farid hooyadiisii mar ay u imaanaysa Handaa. Waxay lahayd waa muuqaal xusuus hadda ka hor. Waxay dhahday Handaa dhegeyso adigii Farid markaad isguursataan wiil iyo gabar waxaad dhashaanba aniga iyo Cadnaan dharkan ayaan usoo xulnay hadiid ahaan. Markaasay Handaa waxay dhahaysay hooyoy ilaan hooy dhahday Farid hooyadiis xatay hooy sideen hadda aroos ani Farid ku galnaa jaamacadii xitaa nooma dhamaanin marka jaamacadda markaad dhamaysana kadib lay aroos ka hadli karnaa. Waana muuqaal hore dhowr sano ka hor ahaa. Markaasay doqdii waxay leedahay waan ogahay laakiin si kastay ahaato waan kuu sii sheegay dharkanna hordhac ayaan kuugu keenay haddii aad wiil dhashid dharkan u xir haddii aad gabar dhashidna dharkan u xir. Muuqaal caynkaas ayay soo xusuusanaysaa gabadhii Handaa ahayd. Kadib Handaa way ooynaysaan maadaama aysan haddeer waxba dhali karin. Dhinaca kale ninkii Farid ahaa waxaan ogeyn inuu xabsigii tagay. Wuxuu booqanayaa marka ninkii wala kulmaya wuxuu dhahayaa niyow adiga nin fiican ayaa tahay maxaad dilkan isugu eedeysay yaa kugu qasbay yaa ka dambeeyo ii sheeg runta ilaan adiga ma dilin baha waan ogahay. Ninkii wuxuu dhahayaa anigaa dilay sababtoo goobtii aan ku ganacsanay ayuu iigu imaaday meeshuu iigu qashqashaaday mindi ayuu gacanta iiga saaray ma ujeedaa gacanteyda dhaawac ku yaalo. Markaas kadib anigana waan carooday waxaan isdhahay ninkan mindida wato dad kaleeta imuu dilaa. Biskoolad guriga ii taalaan soo qaatay waan soo baxay waxaan arkay isagoo Caaisha hortaagan oo mindidiina haysto. Waxaan ka baqay inuu gabadha dilo nin waalan ayaan u qaatay anna waan cariisnaa ilaan anigana waxbuu iga haleeyay. Kadibna mindidii ayaan waxaan ku dhuftay xabadii sidaasaan ninkan ku dilay. Caaisha markii aan ninkan xabadda ku dhufto way suuxday. Waxaan isdhahay Caaishana way dhimatay oo xabad ayaa ku dhacday sida awgeed labadooda inay isdileen kiiska ka dhig. Kadibna Caaisha ayaan biskooladii gacanta u galiyay goobtan waan ka cararay. Muddo kadib hadeer waxaan ogaaday Caaisha inaysan dhiman ee nooshahay laakiin lagu nabay dilkii. Markaas ayaan isdhahay gabadhii wayba nooshahay hadday dhiman lahayd labadooda dilkooda waa isku baxay sheekada isku dhammaatan dhihilaan. Laakiinse maadaama ay nooshahay inaan gabadhas badbaadiyay ayaan isdhahay sidaasan saldhigga booliska u imaaday si aan Caaisha inaysan dambi lahayn aan u caddeeyo. Sheekadaas ayaa lasoo alifay waxaana ka dambeeyay Handaa aabaheedii. Ninkana Farid ayuu arrinkaas u daldalay. Farid wuxuu dhahay meesha mindi laguma arkin ama toorey ee sheekadan intaad ka keentay adiga nin wanaagsan baad tahay ee sheekadan inaad samaysid ama waxaan aad ku dhaqantid looma baahnayn. Si kastay ahaataba ka fikir aniga waxaan ahay abukaato waan ku badbaadin karaa qofka barnaamijkan kugu qasbayna waad ii sheegi kartaa. Farid wuu soo baxaya Handaa ayaa soo wacays waxay leedahay waxaan gacanta ku hayaa diidii hadda ka hor hooyada ii keenaysay wiil inaan dhalayna ayay noo ishaartay magaciisana Denis loo bixinayo. Markaasuu dhahay Caaisha maxaad ka hadlaysaa wiilkii Deniska aad ka hadlaysad muxuu yahay. Laakiin telefoonka markay usoo dirayso waa mar uu la joogay gabadhii ahayd Caaisha ayuu la joogay. Handaana xilligaas ayay soo wacday ninka Faridna wuxuu dhahay wiilkan Denis iyo waxaad sheegaysad muxuu yahay. Caaishaan intay masartay gurigeedii tagtay gudahiisa gelisay ilaan dibadii taagnaayeen. Kadibna Farid wuu ka dabagalay wuxuu dhahay iga raali noqon daaiya ila soo hadashay xusuustani weli uma soo noqonin oo og waxay leedahay wax dhiba ma lahan kolay kor iyo hoos ani adiga waan isfuroonaa wax dhiba ma lahan. Kadib gabadhii Handaa ahayd way ciishoonaysaa waxayna is leedahay aniga farxad ma helin maadaama aniga aan farxad helin Caaisha idana farxad ma helayso. Habeenimay soo baxaysa si Caaisha loo kulanto. Gabadhii Caaisha way soo shaqaysatay goobtii shaqada kadibna Caaisha soo qaadatay iyadoo soo socoto ay caruur yaryar wadada kula kulmaysaa. Waxay leedahay hooyadiin aabihiin caruurtii waxay dhahayn way maqan yihiin kadibna cunto ayaa idin keenay isaga bay leedahay. Kadibna Handaa ayaaba u imaanaysa Handaa iyo meesha ku sheekaysanayaan. Handaa waxay iska dhigaysaa qof aan xusuusto usoo noqonin su'aalo ayay ku wareerinaysaa Caaishaan way dhibsanaysaa. markaa kadib waxaa dhacaysa Handaa inay runta u sheegto Caaisha waxay leedahay aniga wax walba waan xusuustaa. Caaisha way yaabaysaa waxay leedahay maxaa waxan kugu kalifay. Handaa waxay leedahay sidee wax walba ku ilooba inaad Farid iga xoogtay inaad farxadeedii mustaqbalkayga burburisay sideen ku ilooba wax aan iloobi kara maahan. Caaisha kadibna way soo diraysaa waxay leedahay gurigayga iga bax. Caaisha ayaa dhaysa Handaa iyo ku dhaysa duqdii Handaa dhashay ayaaba meesha imaanaysa si ay markaasi way kasoo dabagashay ileen gabadheedii kasoo dabagashay. kadibna meeshii ka kaxaynaysaa waxaad dhahaysaa hooyo adiga mar walba Caaisha ayaad iga xigsataa ma Caaisha ayaad dhashay oo aniga ima dhalan miya. waa kana hadeer Caaisha hayso aniga dibadda ayaan u baxay bas way masirtay Handaa waxay leedahay mar walba aniga ma ii jeclid dhankayga ma jirtid mar walba qof la iga xigsataa inta uga badan Caaisha ayaad difaacdaa aniga gabadhaada ayaan ahay hal mar ila jir hal mar garabkayga kusoo biir oo aniga garabkayga istaag dadka cadowgayga mar walba hala safanin ayay dhahaysaa Handaa.
intaas kadibna waxay leedahay Caaisha oo qoys ma lahan dad ma lahan haddii adiga aad jeclaysatay inaad hooyo u noqotid iskala noqo aniga waan baxay handa way soo baxaysaan duqdii waxay raalgaraynaysaa Caaisha kadibna duqdii way soo baxaysaa gabadheedii soo wadanaysaa gurigii ayay imaanayaan gabadhii ayay waanaysaa misana la talinaysaa wax leedahay gabadheedii si fiican i dhageyso waxaad ogaataa Farid adiga kuma jeclo tusaalan kuu soo qaadaya Cadnaan iyo xaaskiisii nolosha ay ku nool yihiin bal fiiri Cadnaan xaaskiisa ma jeclo laakiinse Azadi saaxiibteeda ayay ahayd ilaa yaraanteedii intaysan Cadnaan guursanin ka hor waan la taliyay waxaa dhihi jiray ninkan ha guursanin kuma jecla naag kaloo jecel iyo xiriir oo leeyahay adiga barnaamijkan aad ku qasbaysid ka dhaaf laakiin Azadi hadal waa iga maqli weysa sababtoo jecel ayaa hayay Cadnaan ayay si wali u jecleed waxay dhahday hanti ayaan leeyahay Cadnaan hantidiidan ku soo jeedinaya waan guursanaya waan jeclahay wiilkan sidii ay Cadnaan ku guursatay laakiin farxad ma haysato inkastoo caruur ay dhashay intaan uusan isqaban haddana wax farxada ma haysato gabadheedii sidaas oo kale inay kugu dhacday miyaad rabtaa Farid kuma jeclo Caaisha ayuu jecliyay indhaha kala fur joog ninkan ka joog waxay leedahay aniga Yaman ayaa i jeclaa Yaman maadaama aan heli waayay naag kaleeto ayuu guursaday aniga laakiin Yaman ma jecli Farid ayaan jeclahay marka Farid hadeer waan helayaa hooyo ayaan ismid kaleetana adeer Cadnaan iyo duqdan Azadi ahna xiriirkooda hadeer wuu fiicay intaanu sari isqabin way wada noolayn Soomaa caruur ay isku dhaleen anigana waan ku qanacsanay muddo sanado badan haddii aan la noolaado Farid intaas ayaba farxad ii ah bay dhahaysaa way ka diidaysaa hooyadeed fikradii ay u soo gudbisay waxay kaloo leedahay hooyo aniga ila jir aniga garabkayga ah oo gabadhaada ayaan ahay garabkaadan u baahanahay aad baan u murugeysanahay ceel ayaa i hayo waad u jeedaa aniga waxaan ka gobanayaa ma ahan shayga ugu weyn aan ka gobanayo ma ahan inaan hooyo noqon karin oo markaasi aan caruur dhali karin shayga ugu weyn aan ka gobanayo waxay tahay indhahayga inaan ku arkay Farid iyo Caaisha oo ishaminayaan Faridkii aan jeclaa oo Caaisha shamis la wadaagayo ayaan arkay taasi ayaan iloobi karin hooyo wax walba taas ayaa iiga daran sida awgeed Farid inaan helo waan ku qasbanahay hadeerna fursad ayaan haystaa oo waxaan ku beer la xawsanaya xusuusta ayaa iga luntay sidaas oo guurkayga been ku ogolaanaya sidaas aan isaga isku guursanayna ay garabkayga ah duqdii waxay leedahay waa tahay gabadheedii sida jecesha ayaan ku yeelaya aniga waan kula taliyay waad idiiday Soomaan sida jecesha samee garabkaadan ay dhaysan dhinaca kale gabadhii Caaisha ay waxa soo gaarayso dhanka warqad ninka maxkamadda ka timid duqdii Farid dhashay ayaa durba talaabo qaaday avocado intii la xiriirtay waxay dhahday maadaama Farid iyo Caaisha warqada saxiixeen maxkamadda u gudbi 3 maalin loo qabto furiinka maxkamaduba ka dhacayaaba si toos ah kadibna sida sharciga la sameeyay dariiqadii maxkamadii ayaa warqadii loo gudbiyay maxkamadana warqada ay u kala dirtay Farid iyo Caaisha markay warqadii gaartay intaysan Caaisha warqada soo gaarin Farid wuxuu isku dayay inuu Caaisha waqti la qaato intuu cunto soo iibiyo ayuu gabadhii oo iimaanay iyadoo gurigeedii kaligeed habeenimo iska joogto xilli toog ay intay u malaysay xitaa isaga ay dili gaartay ama wax ku dhufan gaartay kadibna garabkii jug yar ka siisay iyadoo ka daaweynayso ayay leedahay maxad halkan u imaatay waxa dhahay cuntadii aad jecleed iyadoo qada ayaan ku keenay inaan isla cunno rabin waxay dhaysaa baahi imayso halkaasay ku sheekaysanayeen erey jecel uu ku dhahay isagoo markan doonay inuu gabadhan maslaxeeyo furinka fikirka furinkan uu ka baaba'siiyo iyada xitaa raja galaysa habeenkaasi laakiin way soo diraysaa waxay leedahay wad baxaysa wuxuu dhahay anigoo garabka ka dhaawacan mid idris halkii aad habeenimo isiixin leed guriga waxay leedahay may oon ku diraya garabkaadu fiican yahay soco wuxuu dhahay haddii aan socon karin ka waran haddii aan gaariga wadi karin oo haddii aan guriga gaari karin bal ka waran waxay leedahay ambulance ayaan kuugu wacaya ama taxi ayaan kuu dalbaya labadaas mid dooro arkaasoo dhahay labadoodba ha wacini oon baxaya isagoo qosla iidana qoslaysa habeenkaasi kala tagayaan Caaisha habeenkaasi rajay ku saaxatay iyadoo isle Farid mar goordhow arrinkan furiinka ka hor istaagi doonaan hada isagana wada sahleysaan subaxnii warqadii ayaaba soo gaartay duqdii ay soo diyaarisay markay warqadii aragtay aad bay u caroonaysaan waayo ma aysan filaynin duqdii kale ee saaxiibada ahayn ninkii Ixsaan ahaa uu qabay Fadii la dhahay ayaa u imaanaysa Caaisha wax walba dhibkeeda duqdas ayuu u sheegnaysa waxa leedahay Farid habi xalay ayuu u imaaday harjo igli waxaan u maleynaa inuu furinkan ka hor tagay oo diidan yahay laakiin warqadan ayuu ii soo diray maxkamaddu furinkan gaarsiin 3 maalin ayana furinkan loo qabtay aniga Farid waan jeclahay si xad dhaaf ayaan u jeclahay xanaaq ayaa iga keenay markii aan dhahay wad ifuraysaa laakiin isaga inuu furinka ku degdega ma ahayn qayl iyo cawad bay bilaabaysaa gabadhii Caaisha waxay u malaysaa inuu warqadan soo diyaariyay Farid naftirkiisa warqadii way soo gaaraysaa oo yaabaya
dhinaca kaleeta gabadhii handa ahayd gurigii Farid oo buuraha ku yeela ayay tagaysaa habeenkaasi meeshii sharaxday iyadoo Farid sugaysay. Farid markuu imaadana oo yaabaya markuu gabdhan meesha ku arko iyadana cashay diyaarisay. waxay leedahay cashaa noo diyaaristay san intuu ka imaado wuxuu dhahay intii ku sheeg inaan jooga. waxay leedahay hooyada ayaa ii sheegtay ayagoo meeshii wada joogaan ninkii Sinan ayaa imaanaya. Sinan oo hooyadiisii isku soo qayliyeen sababtoo ah waxay ugu qaylisay adiga maxaad Farid ugu dhiirigelisay inuu Caaisha sii jeclaado, maxaad uga hortagi weysay ayay dhahday. isagana wuxuu dhahay aniga leey mar walba maxaad iigu qaylisaa. waxay leedahay aniga waxaan doonayay Farid inuu Caaisha si toos u furo uuna handaa guursado. Sinan wuxuu dhahay orodoo Farid u sheeg aniga maxaad iigu sheegaysaa mar walba aniga iga adag tahay. Farid waad ka cabsanaysaa hooyo, sheekadan bedel ayuu dhahay. isagoo soo xariisan ayuu markaas walaalkiis Farid gurigii buurta ku yaal uga imaado. wuxuu arkay handa iyo Farid oo isla joogaan. Faridna gabadhan inuu ka caraysiiyo runtan u sheego diidana uu u dajinayay. wuxuu dhahay cashadaad ii samaysood ku maasantahay. meesha igoo wada joogaan ayaa Sinan imaanaya kadibna handaawi iska soo baxaysaa. waxay leedahay waan baxaya labadiina sheekaysta. labadooda dhibkooda ayay meesha ku sheekaysan. gaar ahaan Farid ayaa dhibkiisa ka hadlay in Caaisha warqad fariin oo soo dirtay sidaas isagana fahamsan yahay ilayna waana hooyadiis ayana wax walba ka dambayso. kadibna wuxuu dhahay gabadhan ima jeclo fariinka iyo ku degdegtay heer maxkamad ayay garsiisay. walaalkaygu sidaas ogow anigana sidee jecesha ayaan u yeelaya waan furaya 3 maalin kadib maxkamadda ayaan ku kala bixinaa iyada. waayo waxaan isla xoogaa rajo ayaa ku jirta way jeceshahay. markaasuu Sinan wuxuu dhahay qalada uu fahmin waa gabar markan dabeecadeeda sidaas gabdhaha dhan ayaa sidaas ay ku fariinka ku degdegaan adiga inaad u tajisid ayaa laga rabaa ayaa degdegin. Farid uu diidaya wuxuu dhahay waanba sidaasan sameynaya. ugu dambeyn waxaa dhacayso subaxii dambe Caaisha iyada naftirkeeda haweeneydii kale aan idin sheegayna ayay markaas dhibkeedii u sheegatay. waxayna Caaisha go'aansatay hadiiba Farid uu dhahay hadiiba Farid uu go'aansaday inaan maxkamad isku furno anigana waan ogolahay maxkamadan isku furayna ayay dhahday. subaxii dambe iyadoo goobtii shaqada joogto ayuu Farid imaanaya. macaamiil ayuu iska dhigaya wax buu dalbanaya iyadana way diidaysaa. ninkii meesha jooga la hadlayo wuxuu dhahay macaamiil cusub ayaa noo imaatay oo adeeg. kadib Farid wuxuu dhahay aniga halkan waxaan u imaaday inaan barnaamijkeena fariinka ka wada hadalno uma imaan warqadii way soo gaartay adigana dabcan way ku soo gaartay inuu umaleynaayo ayuu dhahay. iyadana waxay leedahay way soo gaartay midba mid kale wuxuu umaleeyay warqadii inuu kan kale soo diray. ugu dambeyn wuxuu dhahay waxaan u socday qoyska ninkii xirnaa ee isku nabay dilkii baha qoyskiisa ayaan rabaa inaan soo booqdo. waxay leedahay waan ku raacay sidii ay isku soo raaceen gurigii ayay imaanayeen. qoyskii ayay wareysanayeen. qoyskii way diidayeen inay wax sheegaan. Farid wuxuu dhahay wiilkiina waa wiil fiican cunuga yar ayuu aabbo u yahay marka ka fikira aniga aboogato weyn ayaan waan badbaadin karaa. waa kuma qofka idin imaaday. waxa dhahay nin ganacsada ayaa garabna si u dhaqaale ahaan caawinayo. waxa dhahay ninkaas ganacsada ee caanka waa kuma ii sheega way diidayeen. kadib buu Farid shakinayaan. haddaba markay Farid iyo Caaisha soo baxaan wiil guriga ka dhashta ayaa wacay oday Xuseen. wuxuu dhahay Farid iyo Caaisha way imaadeen markaan aan aabihiina waan la hadlay waxba ma uusan sheegin ee ogow adeer Xuseen oo sheekadii sidii aad ugu talagashay weeyii. markaas oday Xuseen si farxaya wuxuuna niyadi ka dhahay wallahi Farido xaaskaadii dibadii u soo baxday waa la soo daayay. maxaa u daba joogta kiiskan wali maxaa ninkaas u daba joogta in kiisku ku nabay. ninkii oday Xuseen ciil ayaa qabanay dhinaca kale oday Xuseen iyo Yaman way heshiiyeen. ganacsigii oday Ixsaan iyo Yaman isla wadi jireen ay oday Xuseen iyo Hadeer Yaman isla wadaan. lacag badan ayuuna Xuseen qaadanaya Yaman ayaana siinaya. Yaman mar walba telefoon wuxuu kula hadlay odaygii Baqtiyaar ahaa ee beerta guriga beerta joogay. waxaan u sheegay wax walba update ah. wuxuu dhahay waxaad ogaataa sheekada sidii loogu talagalay iyo u socotaa maalin maalmaha kamid isagoo telefoonka hadlay xaaskiisa ayaa maqlaysa bitool xilli ay markaas habeenimo isku raaci rabeen magaalada si u soo wada casheeyaan. laakiin bitoolku ma degdegaysa arrinkan inkastoo wax badan ay maqashay qof aan waxba maqlin ay iska dhigaysaa. Yaman wuxuu dhahay qoyskaas waynan afar u kala jabiyaan waan burburinaya gebi ahaantooda sharafkooda lacagtooda wax walba waan burburinaya qasnadooda wax lacag ku jiro waan ka soo dhoraya anagana qayb qaadan qaybna Xuseen baan ku daldali ganacsi sharci darro habeenkii sameynayna. sidoo kale tan qoyska waxaan gabar kalkaalisa ayaan u diray taasoo isku dirayso Adnaan iyo xaaskiisii taasna hooshayday bawadatay. waayo mar walba waxay ka dhawanaysaa Adnaan ilaa duqdan ay kama seerto. sidoo kale tan gabadhaasi foodo iyo qas ay bilaabaysaa xilligii cuntada la cuni lahaa cuntadii ay farfarinaysaa iyadoo miiskii la soo fariisanin way la hadlaysaa duqdii azaadi ahayd. waxay leedahay gurigan sharciga ayaa u yaala habeen ayaan wada hadlaynaa ani adiga habeenadii kamid ayay wada sheekaysanayaan. waxay leedahay gabar yahay ninkayga Adnaan hadeer waa caafimaaday 3 maalin kadib wad bixaysaa Adnaanna u sheeg shaqada dalkaasi ku dhamaatay. gabadhii waxay dhaysaa aniga miyad igama seertay
waad iga maseertani kuma dhihi kari sababtoo adiga habeenay adag baad tahay maxaa sidan ugu dhaqmaysaa markaasay duqday sii caroonaysaa waxaa leedahay kor u istaag horta kursiga ku fadhiday gabadhii kalkalisada waxaa leedahay kor u istaag yaad tahay adiga yaad se ii malaysa aniga ma ii taqaano qofkaad la hadlaysid xadkaada waad kasoo gudubtay 3 maalin kadib gurigan waad ka tegaysaa ogow haddaba gabadhii warkii ayuu u sheegaysaa ninkii Cadnaan ahaa markaasay waxay rabtaa inay kasii masiirsiiso duqdan xalqada dhamaadkeeda muuqaalkaas idin sharaxi doona aan u soo laabana arrinka fariinka ugu dambeyn Farid iyo Aisha way isfurayaan Betul inkastoo Yemen sirtiisa ay maqashay haddana kuma degdegaysa inay ku qabsato Yemen waxay wacaysaa Handaan waxay leedahay inaa halkan kugu madax digsadon kugu wacay sababtoo Farid iyo Aisha way isfurayaan maanta waana markii maxkamadda fariinku ka soo dhacay kadib ay markii kulmayeen Yemen iyo Handaan Yemen xoogaa wasiir ayaa sii galay sababtoo wuxuu ogaaday Farid iyo Aisha isfurayeen waxayna u maleeyeen in Handaan markan ay Farid gacanta ku dhigi rabto ugu dambeyn fariinkii wuu dhacay Farid iyo Aisha maxkamadda ay isku furayeen laakiinse waxay ogaanayeen in warqadda labadoodba aysan soo dirin waxaana Farid ogaanay in hooyadiis waxan dhan ay ka dambayso meeshii isku soo fureen way soo kala tageen ayagoo markaas isbeer la xusanaya jaceelkoodana muujinayaan haddaba duqdii way dabaldegaysaa wayna faraxsantahay waxay u wacaysaan Handaan hooyadeed Handaan qoyska dhan ay xasuumaysa Farid xitaa way wacaysaan Faridna wuxuu dhahay aniga imaanayo habeenimo casho ayaa labada qabtay markii miiskii la isugu wada imaado ayuu Farid furga tooraya wuxuu dhahay Handaan ayuu arkay horka dharkii labiska soo xiratay iyadoo markan iska dhigayso qof xusuusta la duqdii Farid dashan arrinkan waa loo sheegay oo Handaan hooyadeed ayaa u sheegtay waxay dhahay gabadhiida xusuusta way u soo noqotay markan sidoo kale tana waxaad ogaataa gabadhiida wax walba way xasuusataa ciyaar ayna ciyaaraysaa waxay doonaysaa Farid inay gacanta ku dhigto duqda wayba ogolaanaysaa Farid dashay waxay leedahay gabadhaada ciyaaraysa way ku saxsan tahay aniga Aisha inaan wiilkayga noloshiisa ka saaran rabay waan ka saaray gabadhaada guursanaysa sheekada meesha ku xir ciyaaraysa ciyaarto anigana shib ayaan ka dhaheynaa haddaba habeenkii markii meesha la isugu markii la wada imaaday Farid wuu caroonaya markuu arkay Handaan oo dhar labiskii arooska qabto runtii u sheegay wuxuu dhahay Handaan intaan oo dhan aniga waxaan u aamusanaa adigan ku turay laakiin runtii inaad ogaatid waa qasab wuxuu dhahay aniga xiriirkeena mar hore u dhamaaday aniga naag kalan guursaday iidan jeclahay adiga waxaan isku sheegayna ma lahan ee walaalay wadada raaco Handaan weynayd jabaysa intii isqarqarnaysa Farid ayaa runta u sheegay ugu dambeyn duqdii way inay ka hor istaagtay isku dayaysaa waxay leedahay sheekadaas ma jirto markaasuu weydiisay furku ku tooray wuxuu dhahay adiga hooy noocay tahay wiilkeeda farxadiisa ayaad burburisay gabadhuu jecla ayaad ka furtay furiinkan oo dhan adiga ka dambeeyay warqadii inaad adiga soo diyarisay waan ogahay haddaba waxaad ogaataa hooyo xun inaad tahay farxadeedii ayaad burburisay markaasaad doonaysa haddana gabar aan jeclayn inaad igu qasabtid run ahaantii waxaa tawlay hooyo xun hadda ugu dambeyn gurigii wuu ka tagay duqadii way niyad jabaysaa duqadii iyadoo niyad jabsan ay haddana waxay sii arkaysaan ninkeedii oo hob siinay gabadhii kalkaalisadeed oo is ooyisiinayso waxay leedahay aniga wiil yar ayaa ii jooga shaqadoona u baahnaa mushaar fiican baan ka helay waa been Yemen ayaa qorshaan dhowna ka dambeeyay waxaa loogu talagalay Cadnaan qoyskiisa in la burburiyo markaas meeshii isku oysiisay iyadoo la shaqadoona u baahnaa wiil yar ayaa jira oo korinay shaqadii waan u baahnaa laakiin xaaskaada shaqada iga cayrisay sida awgeed waan baxay idoo isu oysiinaysa ninkii isku dhadhajinaysa ayaa duqdii sii arkaysa duqdan aad bay u sii marseeraysaa waayo duqda ninkan Cadnaan way jeceshahay dartiis wax badan ayuu u sameysay xalqadan gudaheeda waxay u tanaasushay deyntiina sinan uu ka carooday maadaama deyntii laga laabtay Yemenna qorshiisii qayb ka mid waa la burburiyay sababtoo duqda waxay dhahday shaqadaada ku laaba Cadnaan ayay la hadashay deyntii aan shirkadda bangiga ka soo qaadan lahayn waan baajiyay sidoo kale tan adigana shaqadaada ku laabo isagana xaaskiisa uu dajiyay wuxuu dhahay talaba fiican ayaad qaaday hab ayuu siinay waa muuqaal xalqada dhexdeeda ah intaysan muuqaalkan iyo waxaan dhamaadka la gaarin wayay markay kadib uu dajiyay wuxuu dhahay adiga gurigaad ku fiicanta hooyo ayaa tahay qoyskeena yuusan burburin qoyska ka adkaa anigana shaqadan ka adkaanaya xafiiska maadaama deyntii aad ka noqotay waan ku faraxsanahay sababtoo deyntaas haddii aad gali lahayn shirkadayna wax walba way burburi lahayn haddaba iyadoo wax walba u tanaasushay ninkeedii haddana waxay aragtay isagoo naagtan hab siinay aad bay usii masirtay iyadoo wiilkeedii uu canaantay misena oo yiri hooyo xun ayaa tahay farxadiida ayaad iga hor imaatay ay haddana waxay sii aragtay ninkeedii oo naagtani hab siinay aad bay usii qaraacantay duqdii wax walba iyo qorshe walba ee leed sidaasay ku burbureen dhinaca kale Farid iyo Aisha waxay ogaadeen warqadan inay ka dambeyso Farid hooyadiisii laakiin sidaasay tahay Aisha wax jixinjixa ma sii galin waxayna doonaysaa kiiskan hadduu dhamaado inay magaaladan isaga tagto gebi ahaanba ay Istanbul ku laabato qorshaheeda waa sidaas dhinaca kale waxaa dhacayso Aisha inay hawsheedii isaga guda jirto maadaama diri fariinkii u dhacay waxaa dhacayso in ay soo wacdo
doqdii Fadii ahayd ee Ixsaan oo qabay waxaana leedahay Caaisha furinkii ma dhacay. Caaisha waxay leedahay furinkii wuu dhacay, wax walbana way dhamaadeen. Waxay leedahay waxaan maqlay in Handa ay wax walba xusuusatay, maxaa ka jira? Waxay leedahay Caaisha waan ogahay iidaaba afkeed iiga sheegtay, laakiin aniga waxba igama gelin, waxay doontaa samayso. Ninkii Farid ahaa markaan wuu niyad jabay, wuu soo baxaya isagoo marka gaarigii saaran aadna u niyad jabsan. Waxaana la tusaya marka xalqada qeybaha kaleeto. Dhakhtarka oo la kulmay gabadhii Handa ahayd waa dhakhtarkii maskaxda gurigeedu ku soo booqanaya. Su'aalo ayuu weydiinaya, waxay iska dhigaysaa qof aan xusuusta u joogin, oo xusuusta ay ka luntay. Haddii ikoona isaga baranayso, laakiin wuu ku fahmaya sirtan uu ka soo saaraya. Wuxuu dhahayaa haddii aadba xusuusta wax walba aad xusuusatid maxaad been dadka been ugu sheegaysaa? Waxay leedahay qorshaan waxaan ugu talgalay Farid inaan gacanta uga dhigo. Farid iyo Caaisha way isfureen, haddana isaga ayaan doonaya. Markaasuu dhahaya adiga Farid sidaan oo dhan miyaad u doonaysaan oo isaga dartiisaad meesha isaga soo tuurtamaya? Waxay leedahay adiga mid ayaan kuu sheegay, laakiinse qof inay ogaato ma doonayo. Aniga meesha iskama soo tuuran, ma naftaydan nacay, ma Farid ayaa Caaisha ayaan markaasi Farid u horo. Haddii aan aniga isdilo Caaisha si fudud ayay Farid ku helaysaa, soo ma ogid? Anigana sidaas ma doonayo. Sida awgeed been ayaan rabay qof istuuray inaan iska dhigo, laakiin lugta ayaa ii sibxatay, sidaasaan meesha uga soo dhacay. Ay sidaas ogow, laakiin qofna ha u sheegin. Wuxuu dhahay haddaba haddii sidaas tahay 2 isbuuc ayaan maqnaanay, 2 isbuuc kadib isbitaalkan ku kulmayna, safar ayaan ahay waan soo laabanay. Sidii iyo dhakhtarkii ku baxay. Dhinaca kaleeto waxaad arkaysaa gabadhii Lehman ahayd ee Sinan uu qabay, waxay cadaadis ku wadaan Ixsaan xaaskiisii. haweeneyda wiilkii yar xerya agoomaha ka soo wadatay guriga joogta way shaqaale oo kale laga dhigay guriga ka shaqaysan. Gabadhan kibir ayaa markaan ay muujinaysaan, haweeneydaas iidi ka weyn ay shaqaale oo kale ka dhigaysaa. Waxay leedahay aniga marwo iigu wac, shaygan ii keen, kaasaan aniga jecelahay, cuntadan ii kari. Adeeg ayay raaxada uga qaaday. Markaasay doqdii markaan iyadana way isdifaacaysaa, mar walba hadallo kulkulul ayay ugu jawaabaysaa. Ugu dambeyn xalqada dhamaadkeeda waxaana la tusaya gabadhii Caaisha ahayd oo soo hayso, kadibna qof baa isbitaalka geenaya, qof ku yahay lama oga, wajigiisana lama tusayo. Caaisha xitaa waxaa lagu dhahaya markii isbitaalka dhakhtarka ila kulanta waxaa leedahay yaa ii keenay halkan. Waxaa la dhahay qof baa ku keenay halkan, magaciisana noo muusan sheegin. Haddaba qofkaasi waa kuma, gadaal baan ka ogaanaynay. Caaisha markii isbitaalka la geeyo baaritaan lagu sameeyo waxaa loo sheegay inay uur leedahay. Xalqada waxay ku dhamaanaysaa Caaisha oo ogaatay inay uur leedahay. Haddaba daawadayaal xalqada meesha ku dhamaato. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.